السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتنا وحا إذن ودنا روتين روتين كاسو سند قوردي اللحات إيانيق عبد الله أسنقان وحا أسنقان اللحسن وأناقو آنا إسقابين بلسي أقدام بين وقاين كينو حو نقلي إن آن أني عبد الله إسقور سنو هادو حان ربنا إن آن ديقانو حفلة أروسة ما دام حفلة أروسة آن ديقان ربنا وحان كهور مرسي سني صبرو ير ير آنيق أنسو قلي دونو هاد روتين كان آن سلا وضع لميسانو هادر تانو حان جسيبنا تيجي عنت يوجورا قفت أركسين فيديو جهوري يقفتان وأسل أيدي وأنا هبررت معن ما أنت حارب أنا إيكلك عصا إعلان والية وصبر ذا سأنك صو جلا إيه مرسو all ما استوى أنا قاعدة بدنا بحس فيديو سؤال سؤال شو شكر يا عبد الله اسمه مرسدين ها واسمه مرسدين كل إيدين كسيدة إيدين لا تهاي إيش الشيء مر كان قدام بيم حوا إعلان كيا لي مرنا لي بلاوي أنا وحنا كجر شعبو يو تيجين سيو وهاي تو كذا إعلان كعمه والي سودمي waxaan la imarinayaa lugaha ya imarinayaa isla aragnahay qofka imarinaayo maay hooyaday macaan jah markii habartaadana gacmaha ku mariso hooyadaana lugaha ku mariso habartaada kala xabadka ay ku mariso jah markii iska ka tago waa iska sidaana ku dhahay inaa boqorad ah maalinkaas unba is ogaadaan ku dhahay anigii dan waa la isku keetagaya marka family wal saloon lay ah ka dhalato waa iska sidaas aan ku dhahay waxa kaliya dhal ahaan oo isto waa saloon ugu dambeyn markii lagu yigaacmay calaan garan dhameystiran la isoo dhameeyay waan soo qabeystay haddana cabaaran joogay waxa la gaaray waqtigii aan bixi lahayn waxaan isku diyaarinaynaa inaan makeup la imari wajigaan soo dhaqday ani hal diwaan qaba suniyaheega yacni qof kale inoo isameeyo ma jecli suniyaha aniga sameysta aniga soo diyaarsanaa marka waxaan ku shanleynayaa yacni jeelka iyo suniyaha suniyahaasi yacni waxaan ka wadaa jeelkan suniyaha kula soo shanleeyay ugu dambeyn sasaan usoo shanleeyay haddana waxaan rabaa inaan mariyo qalin suniyihii waa kaasasana saasa usoo marsaday laakiin ani ma jaran karay ma fahmaysaan qof makeup u marin karaa laakiinse ani indhaha iyo suniyaha inaan jara laga maya suniyaha qalin suniyaha marana laakiin waa la ii jarayaa qofka hadda makeupka ii marinayana waa habrartee macaan ayadana sidoo kale hooyadii ku hooyo ku aabatay maasha allah wallahi famil dhammaystiran oo ku qurxinaya anaa haysta inta kala been war shukriyo makeup u marsan sidai u ekaan doonto aan islabada aragno meeshaanetiya kolay ani ma aaminsanayn inay qurux kasoo socotay idinkana la arka quruxdii iyo fooluxmad idinka soo kala saari kartiin hal suniyo kar kasoo jartay sunida kaleente sase ayaadan hadda u jareysaasa u jeedin hadda jartaankiisu wadaa kolay meeshaan adiga qalanjaag soo bixi doonto ma isleedaa mise la budo ku kufta u ekaan doonaya okay aan islabada ogaan mise islabada daawan meeshaan waxaa taagan meeshaanay ka qaldantahay toosi wallahi qof wax yaqaana waxba looma marin kar habrartii halaha rafaad aan ku dhigaayo markay cilaanka ii marinaysa ilaaha oo kadanatii kale makeupka ii marinaysa adan yaa alla yaa nafta keenaan dhaha anaa toosinaa wixii qaldana taagana afkayga dheerkaa meeshan kusoo taaga waxaan dhaha keenaa anaa toosisanaa qof wax yaqaana waxaan u marinaa daadhaha adaa dhibqa wallaahi bilaahi ugu dambeyn suniyihii sasa usoo toosinay ani iyadaa iskugu tagna suniyaha waa lagu goobtay fahmaysaan haddana indhahay balangareynaysaa misna yacnii consilarka ku jijibinay ma fahmaysin kolay ani meeshaaneyti wixii kasoo bixi doono ani waanba arkay idinkana ila arka haddana waxaa lagu balangareynayaa ashadow ugu horeyn waa inaa muud marisaa horta gabdho badana waxay iga sugayaan cashar makeup fuul ah insha allah bidnilla alkarim waa idin soo gelin doonaa marka qof kale ma idinkaga soo duwaa mise videogii aniga aan diyaariyey mise aniga layga duubay kaas unbaa intaan idin soo jarjaro asiga idin keeno baan fuul ahaan idinkugu soo geliya sababtoo ee hadda markii la sameynaya ma ogeyso maho hadda soo indhaha la balangareynaya ogeydeen indhaha waa la soo sameeyey boodharka waa la soo mariyey kontu waa la soo jaray banaana boodhara io marsan roosetadaa la hagaajinoyaa intaas dhan lama soconin laakiin videogaas waan hayaa insha allah cashirkiina fuulka waa idin soo gelin doonaa gabdho badanaa tiktokgeyga socoteen tiktokgeyga dadka aan aqoonay mrs norow cosmatics ay ugu qoran hadaba markii xadheen la dhameeyey waxa kaana waxaa la ii jiray roosetadii ugu dambeen makeupkii fuul waa la ii soo dhameeyey waxaan soo gashtay dharkayga cabdulaahina waa kana wuxuu gaariga saaraya dharkii hadhowda aan ku bedelan lahaa asigana weli isma diyaarinin jah markii lagaa fikiraa waa iska sidaan tiisa mar walba wuxuu ku hormariyaa tiyayda allah ii kaadaysto may nolosheedii ugu dambeyn waxaa waa gaariga aan kusoo dhacnay wuxuu dhahay ani hadda ma labisanayay markaa meesha taga kadib waa labisanaya dharkiisana ugu soo qaatay soo wada jeediin isliyaanka sii buxuna intee loo socdaahe meesha loo socdo aa la iska rabaa meeshaana ku heysa waxaan taagana adaa maqalka daagyaahiyo caqligaba kuma raano muraayadii alla qalbigaygo maanmaan manqawoojiyaa tahay jah cod xumadan ha laygu qaato markaana waxaa waa imaanay gaarigaan kasoo degayasa ujeediin meesha usoo soconayna waxay ahayd tuuriva imaanay waxaan rabnaa inaan sabiro ku galno
ugu dambeyn abdullah waa kana waxaan u soo xiray hadii dhaqan waxa taagana weligaa dii dhaqan muxirate dhaqankaaga ma gashad war hadii dhaqan ay soo yaalana ma aqaan kee maanta ii guliyo taageen keen anaa ku gelinayaan dhahay update ka dhigaay dad badan oo arkay oo dhahay abdullah shukur leh update ka dhigoos wax kale ma oga kan horaa loo dhahay nin horumar gaare naag un baa ka dambeyso horumarkana kaliya ma aha in lacag la helo wax walba aaga dambeyn karta meeshaana kaligii yaa ku dheelo yaa ku dhee haddaani waan jeclaan lahaa inaan heesaha idin soo saaro oo youtube ka hees dhan lama ogolo inaad cod saartid le waa waxaaga asoo hidii dhaqankiis ku faanayana waa kaas wuu baxay wuxuuna iska soo bedelayaa dharka ugu dambeyn sidaas quruxda badan uu kusoo baxay maasha allah tabaarakallah yaala iga cuyumiyaqaysay maasha allah anna sidoo kale dharkaa iska soo bedelay waxaana soo qaadanay suud iyo taashaan soo kala xiranay maasha allah meeshaana gubuudboodoonaa labadeena waxaan ninkan wuxuu taagan warniyaan waxaan midhihi karaa adilay boodbood hayaan dhaa markaasaan soo baxay waxaan dhahay niyo wax ma kuu sheegaahee meeshaan daangada lagu gadooy kaala iigad magadaayuu taagan yaa daanyeernimo halihii aan ku soo naqday laha ahaata ana waxaa taaganaa meema mee tuur lacagta saaxib qasalkooyga dhamiyaa kuley daanga meeshaan afka lagu gelinaan lale keega leebleela cunooyaaba waa lay gaadi raba socaan dhaa saaxibtaada la cun inaa lay gaadaya maanaa ogaa ugu dambeyn videogu wuu nagu dheeraanayaa waxaa jira videoyo badan aa idinka rabay insha allah markale idin soo gudbinayaa turiva waan kusoo daalnay oo waan kasoo tagnay waxaan rabnaa inaan aadno meel maqaayad eh turiva cunto fast food le laga helaa maqaayad meeshaanoo kalkacsanaa imaanay inaan idin soo duwaa rabay laakiin taleefanka iga damay qeyr badan idin rajeyno.